kusoo dhawaaw channelkayga Yasmin waxyaabaha ay gacmaha ku sameyso. maantana waxaan rabaa inaan idin la wadaago goonadan aad iyo aad u qurux badan oo walaashiina sameysay. goonadaaniitii dhaxda biigan ka galiyay mara kala oo silkiyan uga talay dhaxda ee korka shiyarna waa galiyay aad iyo aad u qurux badan tahay. marka waa kaas goonadaaniitii camal rabaa inaan sameeyo. marka waxaan rabaa hadda waa idoo soo sameeyay waa idin tusinayaa. marka hadda sidii waxyaabaha u baahan tahay in goonada oo ku sameeyo waxyaabaha u baahan in goonada ku sameeyo aan idin la wadaagaya. marka waxa aan isticmaalayna waxa waa marada siita oo qafiifka ah. waxa isdhahay elastic waxaan idin tusiyaa elastic isticmaal isdhahay waa iska dhaafay. waxa isticmaalaya hadda shiyar saasa waxyaabahan ay isticmaal raaw waa iska dhaafay. laakiin waxa u baahan hadda bas tuntaas iyo gidad wax lagu jaro iyo mid marada dhaxda ah iyo maradan silkiga ah. marka maradan silkiga iyo maradaas kale waa isku cabirka u baahanay waxa waaye 19 qofka dharka u sameeyay cunuga u sameeyo dharkeeda waa 19 dhaxdan waxa ka dhigaa 21 dhaxda 21 waxa uga dhigaa waxa waaye waxaan rabaa inaan biiga galiyo soo biiga hada gelinaysa dharka ka qaadanaysa waa inaa extra ku dartid oo inji ku dartid. marka dhaxda waa kas 21 waaye dharkana waa laba meel dhinac boo idinkaga tusinaa. soo waxa laga yaabaa waxa idin tusin laba dhinac idinkaga sameynaa waxa waa inaadan macquul kaamiradan ka arkeenin. marka hadda meesha dharkana waxa waa kas idinku sheegay waa 19 qofka dharkeeda hadaa rabtid waa ka dheeray kartaa dar waa ka gaabay kartaa waa adigu wixii sidii adigu ugu habboon u sameysan kartaa. laakiin sidaan u sameeyay hadda waa 19 aan ka dhigay. marka labada marana waa isku cabir u baahnid maxal dhahay ina kala cabirtid labadooda isku cabir waa. laakiin hadda waa kana waxa idin tusiyaa marka iyadoo biiga u sameynayo adii la wadaagaya biinana u baahanahay. meesha sidii waa ina isku laabaa baantada isku laabaa kulligooda. waxaan isticmaalayaa biinankan waxay iga saacidayaan inay biigada sida laabkaas iyo qurxinaa iyo celiyaan marada isku celiyaan labada maro. marka hadda saan waa u jeedin goono camal oo inay waxa u maleysaa goono ma sha Allah diyaar ah. meesha oo aan u qabtay biimanka waa ka soo talay waa kana dhinacaan waa ka laabay ma arkeen idinka. marka sida hadda waxa idin tusinayaa sidaan dhinacaas uga laabay maadaama aan dhinacan ka laabin waxaan rabaa inay aragtiisa u laabayo iyadana saan u fududahay labada mar la isku gadinay laba mar maxay laba mar marka isku gadinayna waxa waaye fool xumad markina oo meesha maqasti waxaas ka jirto ka qarinaa. marka isaga dhanna waxaan ku xirxirayaa biinankana way dhajinaya. marka tulisa midkaana waxa waaye marada dhaxda ah waa 29 waxa waaye 19 waaye balacana waxa waaye 4 fahanti. marka sida oo aragtiin waa kaasa 19 waaye biinankaas ku xir meesha ka soo tala meesha sada ka soo talo kadib waxa arki doontiin markaan soo wada loo maraa laaba horto intaan loo maraa laabaysa marada saad arkaysiin meesha aad talad meeshaan ka tolo maaragtay la laabadka haddana ku celinaa sidaan loo arkin talitaanka aad iyo aad u qurux badnaahay markaas. marka waa kana waa soo talay waa laabaya loo maraa laaba marka labada mar aan laabaysidne waxay ku siinaysaa mataqaana qurux meeshii mala arkaayo marada inay mataqaana meesheeda foolxo oo laabadkeeda yara qarinaysa. laba mar aan laabaysaa kadib biinan ku wada xirwa kana biinankii waan soo talayaa. marka aan soo talo bas waa diyaar waa kale waxa u baahan wax kaliya aan gelinayo waxa waa inaan hoos ka laabo aan lastig ma waxaan gelin rabaa shiyarka. marka waa saasaba diyaar ku noqonaysaa. marka waxaan rajeynayaa in video-ga aad ka bogatiin dhamaadkiisa sida u aragtiin sida aan u talayo waxa dhan. marka waana ku mahadsantihiin daawashadiina. haddii aad jeceshahay waxyaabaha la tatalayo sida anigoo kaleeto jiraalkaygu ku anfaca maxaa yeelay waxyaabo badan waxaan soo gelinayaa baatiyaal waxyaabo badan oo mataqaana anaga aad iyo aad u isticmaalno gurigeena. haddii aad harqaanka taqaanid aad iyo aad u fiican tahay. marka waxyaabaha aan la tatalaan jeclahay aniga aan sameysto qofba waa qofsiyo wuxuu jecel yahay. marka aniga waxa waa inaan waxaan sameysan jeclaa hadda waa kaasa laastigi waxa ku baroobeynaya mididoo inoo biinka kale hadda ku xiray biinanka ku xiray hadda waa ka furaya kaas maxaa yeelay marka biinka ku xirtid wuxuu ka saacidaa in aragtid horta wixii masaxan yihiin intaadan tuli ka hor. marka waa kana
midida waa tolaya hadda markaan soo tolo halihii ka hartay shiyarka gadaalo waa isku furantaa mogtaa goonada halahaasaytee kasoo tolay markana hadda goonadii waa diyaar waxay u baahan tahay oo keliya waxaa waaye inaan hoos ka laabo hoos haddaa ka laaban sheekada waa isku dhamaatay marka yaa war idinku daalina waa kaasaa aad iyo aad u qurux badan tahay goonada wadan biimankaasa ku wada xiraa waa ku wada wareejinaa waa soo tolaa iyadoo samaysana kuwa bilaaga meesha bilaaga idin soo dhigi waa aragteen marka haddii aad ku cusub tahay janaalkayga subscribe saar sida mar walba u noqotid qof ku xiran Yasmiin waxyaabaha gacmaha ay ku samayso sidii kugu soo dhacaan marka waxaa idin qof kastana wuxuu jecel yahay mar walba maxaa fiican waxa adiga aad taqaanid ama ilaahay ku baray oo wanaag oo fiican inaad bulshada la wadaagtid marka aniga jeclaystay inaad wax walba aniga aan samaysanayo ama aan qof u samaynayo inaad idin la soo wadaago waxyaabo badan aan soo wadaado ilaahay waqtiga ii saamaxo fahanteen marka waa idin la soo wadaaga waxyaabo badan oo idin cajibi doono xataa online aan leeyahay oo shop marka waxyaabaha taakooyin waxyaabo badan aan ku gadaa kule mar kale idinkaga soo hadli doonaa videogayga xigo wax walba idin sheegi doonaa marka waxaan idin rajaynayaa inaad video ka bogatiin waana mahadsantiin kulligiin marba joogtiin